بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال كسو دوادا برنامج كا فلانقين تدعدوين كا وهذا يوكلات كدا وطان تلفزيون كا عالمي كا سومالي شانل حرونتي سردحة مقالة لندن. برنامج كا فلانقين تمانتا وحينو كؤيقينا دور كا ودامدا إيقاد أرمها سوماليا مدام هدا اوجرو خلافات بدن او كتاقن لنع سوماليا يمن كانا مقالة نيروبي وقاري مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود او اي كلان كو قادن ايان ملكا بحسن مقالة نيروبي او اي كاقوادا هلا ايان ارمك الدوان اي اوغو بدن تهي عيدا مدى كين يأي كسوغن مقالة كسمايو ايو دور كا كو ادن لنع مامولو سامين تا او قبل كاسي waxa kale oo aan ku soo qaadan doonaa khilaafka inta badan lagu murmo oo ah arinta dastuurka wadanka Soomaaliya oo madaxweyne Cabdiraxmaan Farole inta badan uu taagan yahay in dawladdu ay ku xadgudubtay dastuurka dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta badan uu yiraahdo in anagu kuma aanan ku xadgudbin dastuurka wadanka in yaa awood u leh inay arintaas xalliyaan oo khilaafaadkaas meesha ka saaraan hadaba barnaamijka daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa oo aan maqashin doonaa marka hore in hadal uu jeediyay oo dhowr daqiiqo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Farole madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uga hadlayay eedeymo kala duwan iyo sida uu arko arrimahan ee kala dhaxaya dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya iyo injineer Cabdiraxmaan Yariiso oo kala socda wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna naga la qayb galaya oo markaasi ka hadli doona in hadii madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu doonayo in uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo khilaafaadka hadda ka taagan in dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo waliba dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dowlada dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaynu ku eegi doonaa isagoo arrimahaasi ka jawaabi doona waxa ay gala qayb gali doona aqoonyahanno Soomaaliyeed oo runtii qaanunka heer wanaagsan ka gaaray oo iyagu arintaasi ilay gorfayn doona waxa ugu horeeya Axmed Cali Maxamed Khayre oo isagu ah aqoonyahan ka tirsan kulliyadda qaanunka ee jaamacadda University of London oo haddana ka diyaariya maadada PhD-ga ayuu ka diyaariya runtii qaanunka caalamigaana takhasus buu u leeyahay waxa kaloo igala qayb gali doona oo isna ila fadhiya Maxamed Nuur Cige oo isagu ka tirsan kana tirsan garyaqaanada ama looyarada Soomaaliyeed ee xaafiis ku leh galbeedka magaalada London gaar ahaan South Hall waxaana lagu magacaabaa Aadan Anko Solicitor barnaamijka ku soo dhawaada insha Allahu Taala waxaan marka hore doonayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan oo caawa fursad u helay inay barnaamijkan oo juhdi badan aynu gelinay ay nala daawadaan in aan marka hore bal maqashino in muxuu aaminsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole kilib aan ka soo qaadanay hadal uu ka jeediyay dhawaan magaalada Nairobi ayaa nala daawanaysan marka hore waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya haday burburtay waxa dadku haystaa inay daaru burbureen daaru ma burburi madaxa burburay taara waa dhisi karaa sawir iyo intaa la soo helo fundiyaal fiican la soo heli karaa laakiin madaxu haduu burburo muddo qaadanaysa sabr ha la yeesho anigu halkan waa sii joogi doonaa haddii ilaahay idmo uma jeedo inaan cid eedeeyo laakiin waxaa jiraan sheegaya daaweyna xasan sheekh waxaan rabaa erbook inaan kulanno waan ogaa inay maalayo sababta xagga ugu soo lexday ahayd waxa dhici kara inaan meel kale ka hormaro kusoo dameyn lahaa halkan aan ku raagi lahaa haddana waxaan jeclahay muddadan hadda aan ballanay waa inay sii sheegayay hadduu ku imaanayo arbacada inaan sugo baan jeclahaaraggiaaaiga horeeya ka hadleen waxa weeye shirkaanu rajadariisu anaa ka maraga aniga hadalkaygana anaaba isoog maaha in soomaaliya la kala qaybiyo la burburiyo waxa wey laysu keeno laakiin sida laysugu keenayo waa in laysku waafaqaa arrinta talaan ku leenahay dastuuriya midaan ii sheegayaa jira mana badan aan hadda sheegsheegay laakiin dadka aan wada gaarin waxa weeye dastuurka federaalka ah kii lagu heshiiyey waxbaa laga bedelin
برنامج اللوغة بشي بشي سبتمبر تضوى ذي واحد قال لك بوحة أفريقيا لوات أرتيكل يجدول الذي سيد اللوغة شقيسين كانوا شيء قال يوم تلمام يبدأ بالراعي لها قال بدل ونن بكي حركي دلك قلتي سوال واحد لهذا نكو دلي هرم كوجي ده ونن بحركي قلتي دولة سوماليا مرحبا أيوم نهوني يا مفقاس تضوالي دستور كالقيمية يا مركع تشوري حسن شيخ طبعاً كيف أنا دورت سبتمبر منك اللي إلى هذا ساعدنا لحدي أكتوبر بعد ما بحاب حكومة دي سنوة كدميس لما دي شنبري كهر جواري بعد دورت وبرغوان دورت شوارع نوعها قدومي قال الدستور كسامي جد مدر وطلع في هوري سامي ساي وطبعا ده نوصل بندقيس عياش رود ماب ولا يرعد ولا واحد كده بدل يسوي واحد كده رئيسه هكا كيرت وطبعا حرمت أفريقيا يونيون إيشي ما يلعب يكون يلعب يتوه كل يسوي تري أو واحد قال ما يسوي جيل يسوي كده الله ساري ولا لا يسكر راعي الله صحيح هاي وطبعا ما يروح كل يسوي يمين ويونايت نيشن اللي هو مراد مينيسا كودية اللي الله قايب صدق اي اسكود طرين ودستور رسمة كسو صارين اولا ولا صحيحي واللحدي صحيحيان وصدح تيف جيقا هاي صدح وكالانا والله يقل مدو يسونا جماعة هاي الصحيحي واللي يريد دمينا هي اينا يساعد هاي ومهيبا اغسطين مهيقا كي اس ار سي جي وكيل كسوماليا حفيز كسياسة سكرتير جنرال يونايت نيشن سكرتي كونسل كار way wakiilatay halka uu joogay aanad damineeyo oo sanax ka saaxay oo cidii wax ka taabatay oo faraha gelisay oo aad maxay mudan doontaa kale waxay la ciqaabta ugu weyn oo ay mudan doontaa oo dastuurka Soomaaliya yaa markaa jeeday yaa joogay markaa dastuurka maanta la qeybiyay waxa ku taala waa kii saxaha kii saxaha waa kii maanta 22kii Juun la saxay 1 August constitutional conference shirkii loogu talagalay inuu ansixiyo oo ama uu diido ama uu ogolaado laakiin uu ogolaaday oo aan awood wax ka bedel lahayn oo ku ansixiyo qofka taaqtay hada waxa la tahay Soomaaliya oo dhan baa u taala ciqaabtiis oo hadda intuu qaarkood soo kacaan waliba wasiirka markaa ahaa wasiirka dastuurka hadda Ismaaciil iyo kusoo orodo hadda joogay arimaha halka uu nabi ka dhigtay bal yada la meel ugu baahay loo beeshay xaalad ku soo wax ka riixay salkay joogta waxweyn xasan sheekh la marka la salkay doona waa ka Soomaaliya waxa ku soo socda shir weyn la yiraahdo new deal september baa la dhigi doona waxa lagu doon doona Brussels anaga waa meel ma jirta dhigaysa cid cid ka wakiil ahaan isla ma jirto dastuurka qodobka 2004 wuxuu qorayaa dastuurka federaalka cid ee dhismeedu ka horreeyay ودستور لهاي وانا قاعد على شيء جاي يا سوال يا وهاي لهاني واحد دستور كود قرائي وحين ما لهم غيب سنة يعني غيب تود قادني يا وعندونا نجيب الله لنا اعتماد إن شاء الله وات هاي هاد بعد ما سنت هاي إن وحى إنه سو سعداء أو هاد هادنا تاون دون تاني إن شاء الله تعالى kulankii madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo meel ka baxsan magaalada Nairobi isagu ka dhacay isla markaana ay ka qayb qaadanayeen labada marwo ee labada madaxweyne waa tahay aan ku bilaabo aqoonyahanka Soomaaliyeed Ahmed Cali Maxamed Ahmed Khayre wad maqleysa waxa uu farole ku doodahayo marka aan arinta kale oo igaad iyo guud ahaan oo imaanina laakiin madama leeyihiin dastuurkii 2012-2013 la sameeyay waa lagu xadgudbay madaxweynuhu uu leeyahay dastuur lagu xadgudbay haba yaraatee ma ay taalo
أرنت النوع عنه كلا سيف جانسة ياد أم لينسة إن أي وحكة قبنا كريان. بسم الله أن حسن ومحسن تحي مركوات وحن سلام وسلام يا يو أخيارت إن صومالي جنرال وحن كلو سلام يا دمان دوينها صوماليات وعاون في السنة. إن هدي أن أصر نقضى جوابت سؤال شادي ويديسي إن دوّد هذا سيف عمر جيسته وما ملاذ ذلك هذا سومالي كجرس هذا فرولا دوّد وكدوّد هايو ودين عنا دولدي وضدنا ليه معنا دستور كله واحد قد بي قرر إليه لقوم أحد قدن أنت ماشي تعالى واحد تعالى هذا الفرولا مش يجين قطب هبل أيال واحد قد بي وتصال عن قطب كاس وساس قوري على جت لابصي وساس على يالا أنا أرين ترى مركي أني لبا أيام وكل سهر لها مد إن وإن لبات dadka soomaalida ka dhex jirta macna khilaaf kan soomaalida dhexdeeda yaala tan kalena waxay tahay in wadamada dariska iyo lugta ay ku leeyihiin ana waxay ila tahay marka hadaa fiirisada dastuurkan ku meel gaarka ah oo la sameeyay in as askii si hadaa ma dhameystirna horta sida oo cad in oo dastuurka ma dhameystirna oo in hadda waxa waaye baarlamaanku uu ka fadhiisto oo si fiican guddi loogu saaro oo la dhameystiro een kaalimaha ay kala leeyihiin dawladaha gobolada iyo sidii loo sameyn lahaa iyo waxa dhan kuma cada inta badan hadii khilaaf sidaan oo kale yimaado waxa la rabay in oo maxkamada sare ama maxkamada dastuurka ay kala saarto maxkamadaasna ma dhisna macnaheedu marka waxay noqonaysaa in qaab kale oo siyaasadeed xal loogu raadiyo waa gartay een laakiin marka aad eegto een dastuur waa la sameeyay qabyaba ha ahaade baarlamaanka ayaa la rabay inuu arintan ka hadlo marka hadii aan maxkamadda sare intaan la gaarin miyaan baarlamaanka wadanka uu leeyahay inuu arintaas go'aan ka gaaro miyuusan lahayn arintu hadday tahay arin oo dastuuri ah oo su-aasha ay tahay dastuurka lagu xadgudbay iyo dastuurka laguma xadgudbin macnaha jawaab arintaas jawaabta waxaa iskale inuu ka bixiyo waxa iskale ay ka bixiso maxkamadda sare maana maxkamaddii saarana weli ma dhisna dastuurkii ku caddahay in la dhiso laakiin hal arrin ayaa rabaa xasan inaan dib ugu noqdo macnaha haddaad fiirisid dastuurkan markii lasoo bilaabay qaybtiisii horkii ku meel gaarka ahaa oo imbigaati lagu soo dhisay waxaa moodaa iyada oon si fiican soomaalidii looga talagelin oo arrintii si fiican loo fiirin in hogaamiyaashii kooxaha iyo wadamadii dariska oo ku laban in wax la sameeyey iyadoo si fiican loo lafagurin markii aad fiirisid dastuurkan kale oo hadda ku meel gaarka ah oo hadda la sameeyey waqti dheer ayaa lagu mashquulsanaa qaramada midoobay ayaa ka caawisay in la sameeyo laakiin sida aan ognahay markii u dambeysay oo la diyaariyey kooxihii siyaasadda oo saxiixayaasha loo bixiyey ayaa waxay tageen addis ababa waxay kaloo tageen nairobi dastuurka wax badan ayay ka bedeleen iyaga oon khubarada diyaarisa lagala tashan iyadoo la fiirinayo qof walba uu fiirinayo dan gaaban oo uu markaas lahaa oo aan la fiirin dastuurka marka la sameynayana waxa aada u muhiima markasta inay waxay qaadataa waqti dheer hadda dastuurada aada loo ammaano in wadamada ay sameysteen waxaa ka mid a oo wadamada khilaaf ka jiray south africa south africa ugu yaraan 10 sano ayay ku qaadatay dastuurkii in la sameeyo waxaa laga talageliyey dadkii oo dhan qaybihii bulshada oo dhan macnaha marka waxaa soo baxay dokumenti u cuntama qof kasta laakiin waxaa mooda hadda dastuurkan markii xataa lahaa wadatasha ayaa dadka la gelinaa in oo tusaale ahaan maraykanka la geeyey meeshaana la keenay dad baa su-aal weydiiyey dadkii oo soo jeedinayay arrimaha dastuurka waxay yidhaahdeen kan ma aha nuqulkii saxda ahaa macnaha ilaa nuqulkii saxda ahaa wuxuu soo baxay markii doorashada la geli rabay macnaha marka ani waxaan isleeyahay dastuurkan qaabka loo sameeyey ayaa wuxuu u salaysan yahay in isqaqabsi iyo in xal fiican la gaadin waa tahay aada baa umaadsan tahay aqoonyahanka soomaaliyeed avocado cige ayaan siinayaa isla su-aashii balarta aan ku weydiiyey yaa xaq u leh waad arkaysaas qabadku iyo dacwad baa socota beeshii caalamku farwal u tegey dastuurkii buu tusay wuxuu leeyahay dastuurkii baa dowladdu federaalkii wixii bay jebisay madaxweynaha isaguna sibuu leeyahay marka doorka arrintan kala saari kara waa kee bismillahi raxmaan raxiim horta intaanan su-aasha ka jawaabin waan ku salaamaya adiga xasan iyo dhammaan akhyaarta maaragtay barnaamijka kula daadihinaysa iyo dadweynaha soomaaliyeed meel kasta joogaan ay ka daawanayaan haddaan su-aashaada usoo noqdo runtii horta marka wax laysku qabsado inkastoona farwale hadda madaxweyne farwale caddaynin exactly meesha wax laga bedelay dastuurkuu sheegaya
هذانا هو القرية ميرا بدن بالله القرية وحبها اللي جب بدلي يو حبها اللي يسكوها يستوي عادي جين أنا بروح عنقبة فكرة ديدا هل كان مركان فديورت وحنك هذا يو فكرة ديدا ما آخر سير ما أعرف تي وأنا أركي قدوبة اللي يسكوها يستو ما نشكتت قال هل كان مركوها يهرت ديدا ديا لا هي اللي يحبها اللي جب بدلي هي لكن وح هرت هبونا نسان قبو صاد لسعتي إنه إنك صاحب كأشياء هذا هرت الدستور كان هو متسك قبيع هي وحنتي مهمة وين هذا اللي بدك تجينا معها هي الدستور كان وحكر دحي أنت تيك اللي تدوبن دولة دي تي إف جي ذا إيو بدلان قلمودك صحيح حيال بعجري مركز صحيح وح كل شيء هي أنا وحن قبها حتى هدي مركز وح بالقى بدلي ليه هي بكرس لبا وزيره مكتيا من نوح ليه وح بالقى بدلي بدنا لما بدلين وح في عن بنا وقبا إن الهوت الله صار جدي هي ده هذا لما أنتوا تروح حي صحيح ده كيس صحيح إن دبنا نكاء كم ده بنان ما ملقو لا يدي هذا يدي ولد ده قد جاس وعلى كل فكرة لكن وين هرت دمات روح اللي كميهين مركه هري قد جاس هنا باران وهرت ميلا حلاش كوه يستو إيه للي يحبه اللي جاب بدري أي صوع عديان والله إذا هذا ميلا حس ما اللي ما بدري ما اللي بدري كل والله هي هرت الدستور كي يقول ريه إيه اللي قري كل ميل بيا الله والله هي واتي أنا كده حكى أن ما دام اللي بدي إنه ما هو ما هو صنع عديان أتراديان فروله إن هذا الكفروله وح كم إذا إن أفر يلا باتن قطب oo ku cadaa dastuurki ayaa xirirkoodii hoose la bedelay sidaas uu leeyahay may garatay marka adigu haddii ba in aqoonyahan Soomaalida waliba garyaqaan aad tahay maxaad naga tusaaray ka taa qodobada aad isleedahay way jireen oo la soo qaado karo oo wax laga bedelo dawladdu ay wax ka bedeshay maxaad naga tilmaami kartaa runtii horto in qodobadani ma ahan xitaa sources kay kii maadeen ma han wax ad conclusive ma macnaheedu meel wax lagu kalsoon yahay ma noqon karaan haye haye wa sida hadda aad arkaysid ma aragtay in mar hadii aan heshiis la aan ka taagantahay waxba la bedelay lama bedelin waxa laga yaabaa xitaa ku halkan aan ku hayaa hadda inayna ahayn wax sax haye oo kama taliyay run ahaantii waxa la isku haysto ama wax laga bedelay laakiin waxa uu ku dooday laakiin waxa Cabdiraxmaan madaxweynaha Puntland uu ku dooday way saad qabtay haye fikrad ahaan anuu saan aaminsanaysan hore kuna ku sheegay horto dastuur koodan baa ah qabyo dastuur koodanna waxaan filayaa anigu 10 ka sanay soo socday in laga shaqeyn doono ama la bedeli doono ama wax lagu dari doono waay markii la sameeyay wadanku ma deganeyn dhibaatooyin baa ka jiray wadanku ilaa hadda ma degana meela ayaa wali ay ka taliyaan dad kale dawladana ahayn maamul goboleed la ixtiraafsan aan ahayn marka kulliyan waxan qaba aakhirka dastuur sax waa la heli doona laakiin hadda kan inta la isku haysta hadda ee ki lagu heshiyay ee laga dhaqaaqay wax lagu qabsan lagu shaqeyn lahaa leeyahay waxba laga bedelay haye intaana seenan ay hal qodob qodob yalla gudi madax banaan oo waxa lagu yeli karaa waa faham haye bal dhowr qodob not fiiri qodob badan ba horta yiraahdeen for example hadaan tusaale ahaan soo qaato waxa kamid ah qodobada ugu simple sanayn hadda waxba macnaha muhiim ahayn waxa kamid ah mid wax qodobka sagaalada kale oo la yidhi markii hore magaalada madaxda qaranku waxay noqonaysaa Muqdisho iyo hadda leeyahay haye dastuurka hadda leeyahay waa la bedelo kale haye laakiin kii hore wuxuu ahaa in maqaamka magaalada madax federaal Soomaaliya waxa go'aan laga gaari doona dib u eegista dastuurka marka dib loo eegi doono haye waa tusaale yar oo kooban haye qodob kale jiro ah in qodobka 199 oo isna ka hadlaya wax ka bedelka dastuurka faraqiisa saddexaad wuxuu yiri 404,000 oo muwaadin ayaa lagu bilaabi karaa habraaca wax ka bedelka dastuurka markay u foodaan macla haye waxa lagu bedelay bay leeyihiin 400,000 oo qof wax noocaas ma laha waxan sosiska laakiin san ku sheegay aniga hadda dawladdiina kama shaqeeyo haye maamul goboleedna ma shaqeeyo laakiin garyaqaan waxa uu garyaqaan garyaqaankeena xitaa waa ingiriiskan joogaan garyaqaanka laakiin meesha ka yimaadeen information kana mid la isku halayn kara maaha way aqsiyo markaa halkaas uu hakee haye ahmed aan cali kulliba qodobada iyo arimo noocaas ah san uu sheegay in wax laga bedelay hadii ay dhacdo in wax laga bedelay ee maxkamadda sarana ayna dhisnayn maadaama ay khilaaf kan u taagan yahay ya xallin kara arintan seen lagu xallin kara
مسألة مسنتها إن وقدر بدرس أي جري كلام للي يا وحبال لقبتك. بسم الله. هرت أنت عن أجن هاي دستور كشرعية الهرك يعني يو أنتي أهيمود ودستور وبرمانكو أنت الهرك يعني أوفيري. أنا يقول لك هلا ورك عن هالي إنه مم قال دستور أنت برمانك الشرعي إنه قد بدي دستور وحكي بدلي. معناه مر قدميها برمانك هذا كور وكذا واجي إن ربان إن الشر إن قبطان إن جدي سهران خبراء وبر ودبلو فيريو. وأرنتي سفي عن دبلو غوفيريو. الحين هذا مر أيام ولندن يبين دو شيء جدي أيام أسرينا وبرمانك ترسن أرنتي دب أيام أوفيرنا. معناه مر ك waxaa laga yaabaa in oo confusion ku ka imaanayo macna hada qodobkeen walaalkay ciig oo ka dhawaajiyay markii hore gudiga khubarada ay diyaariyeen dastuurka waxa ku jirtay qodobka in magaalada madaxda ay muqdisho tusaale ahaan oo kale markii dambe oo sababa kooxii saxayaasha ay tageen qodobkaas way bedeleen macna marka marar badan sababa Nairobi markal ayaa la bedelay macna waxa laga yaabaa marka wareerka in ay keenayso macna nuquladii oo qof haddu nuqul hore helo oo mid kale helo misana warar oo tusaale ahaan la sheego hebel baa yiri san baa la yiri laakiin halka oo saxda ah wuxuu noqon karaa macna dastuurka waa qabyo oo qaabkii loo soo diyaariyayna fara badan ayaa ku jiray oo tusaale ahaan saxiixyaal kooban oo qaab siyaasadeed loo soo xulay oo ama aan inay dadka dhan matalaan ama si kale ayaa oo qaab siyaasadeed ayaa lagu soo sameeyay macna marka halka saxda ah wuxuu yahay dastuurkan waxa la rabaa inuu dadka dhan u cuntamo waqti dheerna dalka Soomaaliya lagu dhaqo macna marka waxa fiican gudi khubara ah oo baarlamaanka ku jira iyo dadan baarlamaanka ku jirin oo arrimaha qawaaniinta oo aqoon u leh haddii dadka Soomaalida xataa ku filnaa waa dad ajnabi waa loo yeeran kara in inta loo saaro si fiican loo fiiriyo haddii dastuurka ay uu sid wixii aan socon karin wixii kale nidaamkan hadda gobolada oo maamul sameynta gobolada oo buuqa badan ka taagan yahay dastuurka kuma cadda sidii loo sameyn lahaa iyo sameynaa sidii loo sameynaa iyadoon marka la helin نظام سفع أكل هجاي وحي مركي خلاف يماذا هذا تصالح أنت بدل مركي دولة أما دل أما مال جو خلاف هو يماذا كونفليكت هو يماذا لكن هي أذو خلاف كاس حلين كار إني جيران واي هذا تصالح يردن كسيو كلا وردن كلا هذا ليبيريا ماذا حوينا هذا جيرا أو سالف أيا وحا وسمي وحي سمي سي قد هو ما قاعد درتي قد جا أو تروث أن كونسيليش كوميشن قد جا أيا بارتام بدن سمي أي وحي صار سارين لبعض كل سجال كوحي صار سارين ليس أو كونتن قفودة أو إليهن كونتن كان قفود صدنا سنة ودن كشجع ما كقبل كران كونتن كقف أو صار سارين ماذا حوينا كوجيري أو سارليفا كوجيرتي معنا يد بركة حجر واحد دستورك موافق سنة ذلك حزبية الأساسية هذا خلاف يمد معنا محكمة دي صار أيا أرنتي قشي معنا أصفة عن في رسي معنا وحين جو أنكو جارتي تري أرين كان دستورك موافق سنة وأرين دستورك موافق سنة ما أهن وقف كان واحد واحد قد بي ديو بروسيس كي معنا الله ما مرسينن محكمة الله ما سوت تاجين إس دفاع الله ما سين معنا تنتو سلام عن كذا هدي خلاف وإمانة مركز تو ده إسرائيل شقينا قاب دولة خلاف وإمانة لكن وإن دستور كلوها بيا قاب أو خلاف كاس كفو جانا هي أديه خلاف كاس حللها على النساء واتهاي إن إيه إن نظام كان فدراليزم كه وددك أقوي أنا ده أنتوا ده بدن أد وشك تان وحير هذا سوماليا نبكي ذبوح ويهاي إن نظام كان فدراليزم كه ما بقبه نبا إن الله سامي مركا إن خلاف كانوا حلك أبو كسعة ما حد آمن سنة هاي أدو أنا شخصي أهان قف أهان تيدا وحن آمن سنة هاي دي مركا دهورت إكتيز فنتي حالة دا سوماليا كتيرتي يدبات هذا إنتن دورة دهين إنتي أدا بلا دورة ده لها بودنك وحكو جرا ترمويل دباتو يا إيدين يو إس حسد يو كلبقدين مركا أنا هرت وحن رقبا فدراليزمكو حلو نحن كرا سوماليا وأنا حلفي عن هدي اللي فهم لكن لكن وحنا من سنة هاي إن فدراليزمكو مركي اللي كده واقعي ولا كده دقي وضن أنا نبض بهين أو أنا ندسنين أو حقا هدنا يركل تجي سكوا مركي ورا بس كتب عنها هدنا كلا تجي أو قيبة لسنجين أو قيبة الدجال خاصة أو قيبة ولي الشعب هايستان إن إسلام مركا بين تلقو دواقو فدراليزم هدنا سيدك دقون واحد كسر الله هذا انت هاس هداد نقطين لبقى قبل يك بدن وين أخبرينا واحد يدين لقى حهرت واحد كسر الدنيا واحد كتها لسا دتك علم جوله واحد فهم سن ما
فهرت هنا هنا أجندة وسود جيان فدراليزم كوا دور واحد جرب فدراليزم كلا دوين لكن أنا كين نافعية إن واحد هاي وضن قبائل هرت مركه رئيسة وسحن رولك نور لجيم وقت وحكستون قيب سنة إنه أما وحكستون كهلا إنه قبائل بكو جت دولة دينا هذا لسان وحويان 4.5 بالقول لسان وقبيل واحد كلامه وقبيل واحد لو قيبي مركه قبيل هدي واحد لو قيبي نجي فدراليزم كان واحد هيد إن الجوبيز قريه أما قبيل أما جوبريسي مركب واحد من النوع تمركز كان دحك كان دحك على النظام كاس زوجو سيدا أي الله بقى رمز لك للتهاجين وهذا سومالي والسكرع سين فدرال نقط نظام كاسنا عدي تنمرة سيدا حتى تولد أنا لقوا دورتنا سيدا أسبوعي لكن لبده فكرة ذي لك مسني هو إن وحي كر لقصو إسو سيدا نظام كان شوف بلان هذا والقول سيدا يري إن سيدا نظام كدولد تربتوا تولد إنت الله صار إسو degmo la soo dhiso gobol la yimaado hadana saaso kala gobol loo soo dhiso saddex dad gobol isugu yimaadaan keeba ayaa dumaraynaa faa'iido wadanka ugu jiraa horta labada system aad u sheegtay hadda runtii waa sidii wax loo sameyn lahaa waa shaqada sidii loo qaban lahaa maxaan federalism kiiban anoo waxaan ku guuray dhow federalism baa jira kala duwan inaga horta inaan fahannaa fiican marka hore federalism yada jira ke anaga naanfaca federalism yadi baa dhow kala duwan لكن أرتمر كورس وين كويش إن كان نافع يعنى هيه يك كان نافع يعنى هيه ويا فدراليزم كو حويان دولة ده حي باوريلا ده حي هيه دولة ده قبل الله دونا باوريلا يهين كوي قبل الله لفتي جودي بتوالو يمكن دكبوين كقار سيسينا يا أودا جارو يارير هيه أما واحد جرا ميلو جارا أو يقول أودا جارا سيهري هيه مركب أرتمر تحس إن إنه في هالنافع عن فدراليزم كنوع عن دوري إنه هيه تعدادو شيء يصير labada dhac isku haysta hoosta in laga soo bilaabo ha in kor laga dhiso ha kor waxa laga dhiso badana harto aanu san qabo dadka wax markay doonayaan in aanan hawl badan la gelinin ama loo haynin kharash iyo tabarti iyo wixii in hoos laga soo bilaabo ha ee meeshii la doonayo maamul degdeg in loo sameeyo dhaqsa ahaan taas fiican laakiin marka la doonayo in wixii waaro oo dhismo waxa fiican in hoosta laga bilaabo ha oo tuulo tuulo laga soo bilaabo keebaad u qaadir aad ka gaadhay kan sanad qofaantayda anigu hoosta in laga bilaabo tuulo tuulada haye way tuuladani markay tuulada ku xigta heshiis la tahay ha den degmada ku xigta heshiis la noqoni haye gobolkuna gobol ku xigta heshiis la noqon haye federalism ku sidii sabab wuxuu keenay hadhow conflict laba gobol isku xiga oo laba state baa waxa laga yaabaa in hadhow iyagu isku laayaan ama ay isku qabsadaan resources biyaha macdanta xoolaha daaqsinta meeshii loo daaqayay istaadiyadii development-ka hadduu istaad development garaynayo ama uu horumar doonayo wax gaar ah inuu sameysto waxa la yaabaa in horumarka uu gaariyo kan uu kaas dhibaato ku noqoto marka waxyaabahaas oo dhan waxa fiican hoosta inta laga soo xadeeyo hoosta laga soo dhiso lagu heshiiyo horto faa'iidada aad u doonaysid hadduu aan khasaare ma yeelan doonta waa tahay aad u maasan tahay hay'een qodobkaas aan federalism-ka uga hadalnay ee maxaad ka dhilay معنا هو قانون أهم واحد ثلاثة هاي سومالي فدراليزم كأي أوبا هانتا هاي لبدن قضبة لسكوها يستوى فرورن أولي هاي ما قاب كجوب بلان لقود سوكالي كربا لغا سوى دسي تولا لما دسين دقم ما دسنا وحاو ما دسنا هدنا مامل قبلة دال دسي بارلمان كيالي روال دسا هيا كان نوع عاسة إيو كان إيمت كان كركيبا ثلاثة هاي وحبو تاريكرا een horta walaalkay waxaan ku raacsanahay nidaam kasta hadii dad ay ku heshiyaan oo si fiican loo qaabay waa lagu dhaqmi karaa laakiin hadda tusaale ahaan go'aanka ah in Soomaaliya ay federaal noqoto meeshu ka yimid hadan gadaal ugu noqono Soomaaliya lixdankii dastuurkeeda federaal ma aheyn dagaalo waa dhaceen run waayo oo dhibaatooyin ka dhacay maamul xumo wadan ka dhacday markii koowaad oo la yiri nidaamkan federaal ka la qaato waxay ahayd in bagaati markii la joogo Kenya la joogo macna ayaa ka dambeeyay sidee loo keenay macnaha inta badanna macnaha dadka waxay xaq u leeyihiin in ay ka tashadaan qaabka dawladda ay qaadanayaan macnaha markii la joogay Nairobi nimankii hoggaamiyay kooxadii ayaa isku yimid waliba safiirka Ethiopia ayaa joogay iyo Kenya oo iyada ay aad ugu labnaa iyadoo marka laga fakerin tusaale ahaan dokumentiga la hayo qoraalada waxay tahay dadkii Soomaalida ah oo aqoonta lahaa oo joogay meeshaas inay yiraahdeen wanaagsan nidaamkii aan qaadan aan rabno aan qaadano laakiin talaha loo badiyo bal marka hore xataa daraasad aan sameyno oo aan fiirino nidaamka oo noo cuntamaya macnaheeda midka oo dawladdu waxa awood badan dawladda fidsan qaabkee haday dawlad fidsan tahay
معناها مركز أيضاً دق دقاس كم موضوع يا لقاطي وأنا إسلامي ولي بالدولة ده درس كدنتو ده يش وجميك حد غارك مذه إسلام هدنا إذا كوجرته مركز دمبي أو ليري دستور كان عصب هلا قرنا أيضاً فكر كان للجلسة دي الله سيود نظام كرت أو معمول بلارينتا أو نظام كان أما أو ديسنتراليزيش كلي لبا وجد الله سميه لابد وجود الله سميه مذ واحد هاي ووو إفكتيف نسأل سؤال عن نظام كي معمول كي البلارية أو ماله أول جارين الجارسية iyo dad tusaale ahaan aan si kale ku heshi karin oo dhaqan ahaan iyo diin kale doon culad ka dhaxayso in lagu kalba baadiyo hadda fiirisid Soomaaliya tusaale ahaan ma u maleeynaayo labadaba ujeedooyinka loo qaateen tahay oo Soomaalida hadda dad dagaal waa dhacay laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal niman siyaasiyiin ay qaabkii qabiilka dad ku kiciyeen oo dibkaas keenay iyo maamulki oo xumaaday macna maamulki marka hadii oo dib u habeyn lagu sameeyo wax laga yaabo in xal laga gaari lahaa dad hadda oo kala degan oo kala diin ah oo aan isku iman karin ma aha hadda wadanka isku furan yahay oo qofka Kismaayo ka soo taga ilaa iyo waqooyiga baawurta isla tagaan way isla xagalaan dadkii ganacsiga waa isku furan yahay oo hadda tusaale ahaan nidaamkan Soomaalidu qabiil u kala xiranta xataa arin yar tusaale yar waxa beenina hadda fiirso shirkadaha ganacsiga macnaha gees ilaa ka gees way isku macnaha way isku darsan yihiin waxba isku darsan dama isku darsan aniga waxaan xasil ilaahay nidaamka oo dawliga ah oo dadka Soomaalida inay qaataan la rabo in tala fiican loo celiyo oo had salaan dastuurka federaalka ku qoran yahay laakiin guddi inta loo saaro hadii xataa federaal qaadanayo qaabkeen loo qaadanaa sidee u sameeyna nidaamkan markii kor ka soo dhisida iyo hoos ka soo dhisida hadii markii nidaamka hoos laga soo dhisaayo ujeedadu tahay hal ujeedo hal meel loo socdo way sahlantahay sababta nidaamkan oo building blocks la leeyahay hadii blockski in la saaro la rabeen in walba uu qaab u sameysto mid koobina sameysto mid dhul laba sameysto isma qabanaan hadhowte dhibaatada kale oo ka iman kartaa waxay tahay maamuladan la sameeyay hadii tusaale ahaan shakhsiyaad oo ay madax ka noqdaan ay dan ugu jirto inuu meesha san joogo oo dantii guud oo qaranka iyo dawladda weynada u socon curyaamin ayuu ku sameyn kara marka in fakar fiican ay tahay waxa fakar fiican loo celiyo oo guddi loo saaro dad wax garad oo Soomaaliya meel walba ka yimid oo aqoon kala duwan leh oo si fiican loo qeexo waa tahay intaanan wareysiga Cabdiraxmaan Yiris oo u gelin waxaan rabaa hal qodob inaan weydiiyo warka madaxweyne Cabdiraxmaan Farole waxa hadda kamid ah shir baa ka dhacaya September sanadkan magaalada Brussels ee waddanka Belgium wuxuuna marka yiri shirkaasi waa dawladdu waa tagaysa maamulka federaalka oo dhisana ugu tagaya oo ayagoo qol walba jeedadeeda la ayayna tagayaan marka nidaamka federalismka noocaas ah ee hadda uu sheegay ما يهي متسحه كذا عن جري كرا ودك أديك وسوق قابين أيوة من هلا دقيقة أردت أسوي شو هبي أنت نورت أنت كده جوا متيه ورم كير نوان لا وحير هي فدراليزم كا واحد أنا أن أمي سنة هي سومالي ما أنت ماشي جوكتو إن لو بهي هي ما يلا جاك نخوض ضمن أي نجري هي لكن إن له سي هرس الهرس عضو أو اللي هتيها جاتي ولو بهي هي أردت أنا وشيء يا مدحوي نفر ولا أنا كنتي بركو أردت أنا كهندي قطب وسكدو يلي dadkiin wixii ka horeeyay intaan dawladdan rasmiga ah la dooranin baa lagu heshiiyay saa loo sameeyay marka anigu runtii macnaha boosijkayga ma aha meeshaan hadda joogaan kuma jawaabi karaa arintaas haye waxa fiican in dawladdu federaalka hadda Soomaaliya u dhalatay iyo maamul goboleedyadan jiray ee shaqeynaya inay ka wada hadlaan arintaas waa tahay adoo maasatahay adiga soo koobay horta fakar ahaan markii dawlad dhexe ay jirto iyo tusaale hadda xataa ka soo qaad oo dood ahaan aan u niraahno federaal ayaa hadda si fiican loogu dhaqmayaa xiriirka caalamiga ah waxa iskale dawladda dhexe hadii hadda tusaale ahaan dooda iyo logic ka dambeeya tusaale anaguna waa tagayna tusaale Puntland waa tagaysa hadaan raacno kaba soo qaad hadii lix maamul goboleed ama toddoba iyo qaar kale ay jiraan hadii maamul kasta yiraahdo waan tagaynaa oo shirki caalamiga ah la tagay waan ka tagaynaa nidaamkan oo international systemka dhan wuxuu ku dhisan yahay isku halayn inay jirto macnaha satanta wax la yiraahdo hadii marka tusaale ahaan dawladda dhexe heshiis lala galo waa in ay hubanti jirtaa in waddankii arintii laga hirgelin karo laakiin haddii tusaale ahaan kooxo badan oo is dhinac yaacay ay meesha yimaadaan waxa dhib noqonaysa xataa dawladihii la xaali lahaa Soomaaliya in ay ku wareeraan oo yiraahdaan yaan la xaalayna marka aniga waxa ila tahay laakiin aan ootay okay macquul ahaan hal baan rabaa in sakan wal ma dhacday wali waddan federaal ama nooc doona federaal ha uga dhaqan galo in
فدرالك مركز الدولة ده حاول كل مسيء ليه إنسوما. ما دعى ولي دولتي يدتك فدرالك أو جون أو كلا سعودا أو قفل بجونيس أو هاد لاي قفل بجونيس ما دعى ولا عالم وكذا دعى نظام كستو فدرال وارن نوع عاسة ما أركته مثل الدولة ده تكتها شركة يوحول بق إن قلوا البنا مركز إن. أرتو أنا وصان قبض إن قولي لم يتمنهن عالم كفدراليزم كقاعدة. ما لكن هل فدرال وقف كستوف فدرال قاعدة. أروج أروج. يا. إنه هذا مبرنا إنه أرتو فدراليزم كبه. هي. ولينا إنه ما أركته خنتي سيف على مقاعدين. هي. وضنا حان. ساد هذا هدو شيء جيسيت فدراليزم كواحد كحران تارت واحد لوي شيء. أنا هدي فدراليزم كدولة الدحيح. أريمها دفاع العكتة. حدودها يوحي خصية ميلتاريجا يوحاس عيدا ماذا أرميها دي بدأ دولة دا حق يالله قدام بيها أو شقاق كله هاي الشركة اللي تجي لكن هدوية هاي شر وحكا للا جرها التانية دي هرتو ما هو أنا وحدا وحي مركي هوري إساقو هادا فرولة مدحبين فرولة وحي الوحي هاي دا أرميها أن كوي شيني دولة دي تي ان جي دا هاي أن كوي شيني دولة دي هوريا كميل جاركي هاي وقتي دي أو دستور كالغو قري إن لغو شيني إن أنا أنا سداس أن سلاس عنه. ها مركز هذا أنا بفرنتي وحنسام كوش يعني معناها. ما دام أنا معلومات دي رادك هاي إني. هيه. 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 وات وما ستهاي. هيه أحمد ولي ما أمد عادي أرنو عاسة ودن عالق كتر سن كان عاد. نورت ودن ماذا أو نور ودن ونظام كان فدرالك قاتهاي معناه ويجيران ودن ما أو أهرمه أو عالمي أو حرير عالمي غيبة يرير. oo gobolada qaar ka mid ah kala meelo oo awooda yar yar siinay waa jirtaa laakiin walaalkay waxaan ku raacsanahay macnaha inta badan macnaha in arrimaha difaaca arrimaha oo dhaqaalaha oo xakamayntiisa in xiriir kala caalamiga ah dawladda dhexe ayaa mas'uul ka ah taasna sidana hadda aan ka dhawaajinayo ujeedada laga leeyahay waxay tahay dawladdi xiriir la yeelata dawlad macnaha waxay rabtaa in heshiiskii ay la gashay dawladdaas kale in la fuliyo iyo in hadii tusaalan maanta ay wasiirka arrimaha dibadda dawladda la hadasho ka soo qaad hadii maalinta ku xigta wasiir ka socdo ama xubin kale oo gobol ka socota ay u tagto macnaha fawdi noqonay nidaamkan oo adduunkan qaabkaas fawdada ah ma ku dhisan waa tahay aad u maasan tihiin waa tahay iyadoo waqtigu uu gabaabsi yahay insha Allah ta'ala ambassador aan iraade raal noqda إن أفينك تولدت سوماليا إن إنجنير عبد الرحمن عمر عثمان جريسو أيان مركان بل دور سؤالات وأن ويتيي أن إذا مغشين يا مدام دعوينا سومالي وكاري مجالة نيروبي ودك كينيا سلامر كان أي ملك بحسن مجالة نيروبي كل ما كل يهين بل حتى إن هدي وجريو أرن كوسابسن تبو شيسين أو مدحوين أوروكيات ودوني أنو كده حسمايو لأن عيدا كردون يهدي أرن تو أنا سدا هينو een arrimo kale ay u tageen een injineerka ayaan seenaya insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim xasan abdi wasiid isha qayb een waddi oo gaaminay xaraadi midan safar Soomaaliya wana hadal shaq maxamed ay ku soo laabteen magaalada Nairobi maanta een kadib een kulankii ama shirki waxa ay dal Japan oo ku dhamaaday si guul ah een kadib waxa madaxweynuhu maareeyay qalan gaar ah la lahaa oo aan wali qalan caadi ahayn oo ilaahay caawi ilaahay bari oo ahaa madaxweynaha ugu horreeya tan ay dib u soo saaray wajiga arrimaha dibadda labada dal oo bariyihii hore ka shaqeynayay sidoo kulamadii hore ee madaxweynaha iyo wadahadalka u dhexmaray dhaqangelintii iyo maalmarintii marka waxaan aad ugu faraxsanahay in maareeyay labada madaxweynaha ay caawa dalka baxsan magaalada Nairobi ee soo raaceen ujeedada ay tahay in waqti dheer la wada qaato dhammaan arrimaha hore looga hadleen oo dhammaystiro marka kulamadaas waa ay socdaan ilaa ay caawin la darina way socdaan maxaad u malaynaysaa inay labada madaxweyne ka wada hadlayaan labada madaxweyne waxay ka wada hadlayaan waa sii kal hore labada madaxweyne ee Mombasa ku kulmeen kadibna adigaa shirkii udad kadibna sheelaha kadibnay shirkii African Union markaas ayay labada madaxweyne ku balameen in arrimaha qaarkood loo baahan yahay in aad iyo aad looga sii wada hadlo dhaqangelinteedana lagu dadaalo tii ayay u xilsaareen labada wasiir ee guud hawshiina waxa ay ku maalmariyeen in dhaqangelintii ilaa hadda haddana labada madaxweyne ay mar kale ku soo noqdaan marka waxaan leenahay waa fursad qaali ah oo fursad loo baahnaa waxaan isu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu
ديار كوبية هي أريمة جلدة وضمة جلدة اللغة اللي في دبلوماسية ده في ما شغالين في مكتب دبلوماسية في أكيد عن الصعب أن إنجلير عبد الرحمن أن ما دام مدحوينه هوركياته وقابلي أن مدحوينه عبد الرحمن فروله مدحوينه بوتلان إيو رئيس الوزراء إيو رئيس الصومالية إيو حمنا كله أن أرنتا مرنكو كتاغن يحانا أي تهاي أرنتا جبوينكا إيو دستوركا أو لغو أدين إيو دولتا إن أي كوحد قدوبتي أرمها النوع عاسا ميهي ترا وحد دحادين أو لغي يابو إن أو مدحوينه هوركياته كسامهيو أنا مايا أرين تعرفين أنا هوركين هذا يعني أنا جبريل كبر في الصومالية يوم أنا أشكي إذا بدن وحيث لما البيان ورشيه دولة ورشي أو أها إن دولة أي دولة دولة سوتشين أو خبرته إن شعب الصومالية ده جانا يبدين في المعرفة ما ملتمين يحيى أي معرفة لو أنت جيشروع ده ذلك أم أي كتير خجارهان يوم إن دولة ده جاني صغار ما كارين ده وارين دولة أنا أقول لك أن المسلمين يقولون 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 مدحوينه عبد الرحمن فروله اسغا مر او هادلي waxa uu sheegay in ay arbacada parlamaan oo ayna ku parlaman in arimo kala duwan in madama khilaaf ku siyaasiyadayo miyaanay in meesha ku jirin in arintaasi hadii ay ayagu dhaxdooda iska xal waayaan in dawladda Kenya oo daris lahayd dhax gasho أنا ما يعني أنا عبد الرحمن فرولة أنا حسن محمود أرينا وكل مان جرونا وكل مان هلكنا وكل مان مركا كل كان دمبل وكل مينا ووح واجبة مركا لبعدنا عنا وعكوا عن الكران معرف عارمين صومالي وكذي لا شيء بردر كلين لا ومسلمين صوماليات وعلو عامين فيها وح الله عليه كسر سنة عارمين صومال ده حلي دنا كذي بيشيلين نبضين وين يقدر ما يه وفي عالم زي نقرات عارمة جودة نسيت كل ما سيدا مرك عارمة سوينا سنة وسعلان ما نقبل من عن ترى له عن حدوسه إن يلي واحد سديدي هي عم سديدي أنا جدته المعرفة في كسو عرضي وجرنا وعن طبعا هنا وحول من كل دي دونا سومالي سومالي بس كلا لولا من عن بعقد وعن يعني دين إن حلق وكجرا سومالي بتحيا المكتب وعم سيا غير هذا شعب سومالي كطبعا نجيب كلنا كذا كلنا لا بعنا لا نفعي هاي إن مرة بكل ما وقدم بنتي إن أديكم ما تسن إن ما دام مدحوينه حسن الشيخ محمود وعبشك مجيء أنتوا إجاد إن أديس أبد شوقي إذا مدى كينيا كوسوغان مجالدك اسمايو هو يري إن سفي عن معناها ولا ما دق من وفتي تولدها إن ما موقدا وحس بدلا أو مدحوينه وهركياته وأرنتها سيلا يهدا كسمي ها وعم كتير سبب كل ما نجوز كده أو ما رأسي ما رأسي حتى تعرفين كل جوري أنا خاطئ وبيير لقلا وبيير أرما في فلان كائن كسيب رحمن وحنا ما لقى كل شيء أنا خاطئ لقلا وبيير وقت كم وجونا ناس كل قاتان دعيم لقلا ولون حينا وحسب ورنتي جونية عرسي جونا لقلا عرسي عرسي هو أدي أدي فك وجودي متأكيني سامانية وقت لما بعد الحياة dan bidiin waxa ku jira inaan maanta labada shaqeeyo Kenya dambe ugu jirta Soomaaliya oo hal dowlad ah hal shacab ah hal mar u socota oo si nidaamka imaamka loo dhowro sidoo kale ma ay dowlad Soomaali waat ay kaas wuxuu ahaa engineer Cabdiraxmaan Iriso oo ah afayeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warramayay arinta ku saabsan kulanka madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qadarada dayqada oo noo dhiman ayaa rabaa inaan weydiiyo ku bilaabe Ahmed Cali Maxamed Khayre bal waxaad ka warantaa doorka adoo soo koobaya hadda waxa la yiri dawladdi maadaama waa rasmi la yiri dual track policy-ga ama siyaasadda laba jeelaynta inayna Soomaaliya ka soconin ma muuqataa roolka noocaas ah in ay wadamada igaad gaar ahaan Kenya iyo Ethiopia ay ku dhaqmayaan in
wadamadan oo igad oo ay hadda ugu awood badan yihiin arrimaha wadaan Ethiopia Kenya ana waxa aaminsanahay oo ay taariikhdana xusaysa macnaha ficilkooda marka la fiirsho marka hadda tusaale ahaan hadaf inay Soomaaliya dhibaatooyinka ka jirta inay qayb ka yihiin oo is xalka qayb ka ahayn hadda hadaf fiirisid warmurtiyadii u dambeeyay ay soo saareen ana waxay bixinayaan masuulro is khilaafsan arimo iska soo horjeeda macan dhinac waxay kala yihiin tusaale ahaan arinkan dawladda Soomaaliya looga dambeeyo lahaanshadeeda waxa iska leh dawladda Soomaaliya macna marka ficilkoodii fiirisidna iyo sida u dhaqmayaan iyo ciidamadoodii wadanka jooga iyo qaabkoodana macnaha waa arintaas ka soo horjeeda ani marka waxaan aaminsanahay in wadamadan deriska nala ah oo taariikhda hadii la fiirsho intii dawladdii dhexe ay naga burbursaneed qayb ka ahaa dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo Ethiopia dhowr goor ay qaab sharci darro ah wadan ku soo gashay qaramada midoobay monitoring group-kooda ay cadeeyeen inay hub sharci darro ah soo gelinayeen hoggaamiyaha kooxdooda ay hub siinayeen isku diraayeen macnaha in aynan xal inay si qayb ka ahayn xalka arinta Soomaaliya aniga hadda sala ahaan waxay ila tahay macnaha arimahan qaramada midoobay oo mission-kan cusub la sameeyay UN mission ee Soomaaliya macna mandate-kooda waxa ku jira in ay Soomaaliya ka caawiyaan qaabka maamul u sameynta iyo nidaamka governance-ga iyo sharciga iyo wax dhan marka in doorka hadda igad ay hayso oo Soomaaliyan maamul u sameeyeen iyo wax ka caawinaan leeyahay in UN-ka lagu wareejiyo sababtoo ah waa quwad dhexdhexaad ah lagana yaabo in ay Soomaalida u kala dab qaado xalna u keento waa tahay haye maxaad su'aasha gabagabadii adoo noo soo gabagabeynay igad horta saad u sheegtay waxa weeyaan waa Soomaaliya ka mid ahayd aasaaskeeda markii horeysan wax loo aasaasay in dawladaha geeska Afrika ee dhibaatada haysata abaaraha iyo desertification-ka dhirtu ka dhamaanaysay in ay wax ka qabato shaqadii intaas ay barigii hore then mar dambe isbedeshay oo siyaasad iyo ku darsatay in ay arrimaha faraha la gasho ka run ahaantiina waxa weeyaan wadamada kale wadamada ciifa ee igad ka mid waa Djibouti iyo Eritrea iyo Mogtay iyo wadamo yaryar Uganda laakiin Soomaaliya iyo Ethiopia waxaan jeedaa Ethiopia iyo Kenya iyo wuxuu badan labadooduba dana gaar ka lahayn waligood Soomaaliya marka maadaama hadda adduunyadii kale ee Mareykanka iyo EU-da Europe iyo ay ku heshiiyeen in dawladda Soomaaliya ay toos ula dhiil gareeyaan in dawladda Soomaaliya la xoojiyo la awoodeeyo waxaad marka igad iyadu wali halkii hore kama dhaqaaqin halkii hore ay taagan tahay inay iyadu ayna inkastoo hadda maalmada weyd ay ilaahdeen dawladda Soomaaliyan la shaqeynayna aan arrimaha gudaha Soomaaliya uga madax banaan tahay oo madax banaan laakiin kulli waxa sheekadu wax ku soo noqonaysa arrinta Soomaaliya ama nabadeyn ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto ama federaal ha noqoto dadka Soomaaliyeed bay u taala haddaan dooninaan dawlad noqono waan wadamada dariska hadda aan ka cabanayna lamid noqono waa tahay sodon sekan rabaa kulankii oo madaxweyne Uhuru Kenyatta la yeeshay madaxweyne Faroole iyo siyaasiyiintii kale iyo kulanka oo madaxweyne la yeeray macnaha picture naaco ayuu bixin karaa in kulankaasi Faroole oo isagu ah madaxweyne dowlad goboleed muxuu bixin karaa kulad ma muuqata in picture uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda u dirayo maadaama maalin dhexdaas ay igaad xogaa maaragtay oo laftigiisu ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo oo cambaaray horta runtii waxay ka wada hadleen aanu lama socdo maqaamka iyo sidii la isku qaabileyna lama socdo laakiin san u arkay anigu waxaan islaahay wan kulli Kenya maadaama haddana ciidamada ka joogan meesha aanan darisnahay dana gaar iyo Soomaaliya kale ay tahay Soomaaliya ay u taala haye inay ka gabagabadii 30 second walaalkii waxaan ku raacsanahay xaal u helidda arintan oo Soomaaliya waa arin Soomaalida u taala in loo kala dacwoodo oo wadamada dariska la tagana wax ma soo kordhinaysa xal hadda tusaale ahaan gobollada dad kale maamul ayaan sameynayna macquul ma aha inay dawladda hareer maraan dawladdana waxaa laga rabaa laba arrimood ayaa dawlad looga baahan yahay in ay tusaale ahaan adeeg bulsho bixiso iyo in oo tusaale ahaan wadanka maamulka gaarsiiso marka dadka Soomaaliyeed in oo ay wada hadlaan oo albaabada isku furaan oo taas markii intaas la sameeyay waxa iimaan doonta in aan ka nabad galno faragelinta wadamada sheeye oo qaska ku wada dalka Soomaaliya waa tahay waqtiga ayaan noo saamaxaynin inaan inta in ka badan si wadna barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka daawadayaal aad baan ugu mahadcelinayaa aqoonyahanada Soomaaliyeed ee waliba xagga qaanunka aad ugu takhasusay waa Maxamed aan ku bilaabay waa aqoonyahan Soomaaliyeed Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah aqoonyahan isagu ka tirsan kulliyadda qaanunka ee jaamacadda
لندن يونيفرسيتي وليو بي اتش دي عن إرادة كدياريا إيو وليبا محمد نور عيقى أو إسوه كدرسن كريا قرنة الصوماليات حافيسن وكله حافظة صوت هول مقالة لندن أو إسوه معناها برنامج كيالا قيب خادن أي كلبكي نفرو له أيا داوتين إيو وليبا إنجينير عبد الرحمن يريسو أو أفاينك مدحوينها أو مركز نخد كترافك مقالة نيروبي كل حريرني وحانو ما هتعلن يا فرسمية قان سعيد ياري إيو وليبا عبد الله يفرمنا عدة أوساق وحكيت على عنكران www.dadoyinka.com يوليبا youtube.com forward/somali channel تاني كنا تدن بسيدا ينبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.